ابن المحتوية فسوا كل كيد حق المحتوية صور وضعني أخان حكومة دي حزب جيه أنا كورانو وحنا الله كنت سيكو كنت كورانو سلام حاجة شو يصير دي أرمها قرق بهم لقوه شغال iyadoo dhinac waliba uu leeyahay waajibaadkiisa gaarka ah xukuumadda deegaankeedii ay leedahay xisbiga wadannada doorkiisa mucaarideed leeyahay haddana sidii arrimaha qaranka yahaan ee looga shaqeyn lahaa kulli ka kulannay wax badan oo qaran ahaan loo wada saameeyo mucaarad iyo muxaafid aan la kala ahayn ayaa dee jiro oo laga wada shaqeyn karo كل تاس أيوم بكسر صنيع نية إسلام حارشوا همتي يوم مدنا فريق مدير النايت هاينا ماشي سيد حسب قوضنا حاكم هذا دور شمي يقولون كيورو كقطع تيمنا هالكيدي يكادي هاي وما تا إسلام ما تا تلاقوا داعي تهاي أو حبوا يعلم قرينا وحسب ونصرها horay baa dee go-aankii uu gaaray uu joogo iminkana uu dee doorkiisii mucaarideed uu qaadan karo xukuumadduna ay u yeelan lahayd iyadoo iyada fulinteedii yeelanaysa dulqaadkii dee laga rabayana inay dee ma garanaysaa unay u yeelato maxaan ku dhahdaa dee doorkaa mucaarideed ayana dulqaadkeedii u yeelato iyo xagga saxaafadda lafteedoo dee aanu ka hadalo iyana inay dee saxaafaddana dulqaad u yeelato mucaaridkana dulqaad u yeelato runtii way ku jirta arrimaha iyaga arrimaha runtii aanu si wanaagsan isugu afkarannay qarankana dee iyo mashaakilada taaganna aanu iska warwaraysanay guud ahaan wixii dee aanu isku dhaannay isaga waraysanay intaasuunbuu ku koobnaa waana kulankii koowaad in dee laga wada shaqeeyo arrimaha qarannimo looga wada shaqeeyana runtii waa laga ballamay wixii dee arrimo qaran ah laga wada shaqeeyo waa laga ballamay marka kolley inahaasuunbuu ku saabsanaa intaasuunbaan kolley بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين runtii maanta waa maalin aad u weyn maalin farxad weeyaan saad arkaysaan markaas ku yimid madaxweynihii jumhuriyadda Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi madaxweynaha aniga madaxweynaha xisbiga iyo xisbigii wadani oo ah xisbigii runtii labaad ugu awoodda badnaa dalka sida uu sheegay Xuseen Axmed Caydiid waxaan ku heshiinay in maadaama xanaftii doorashada ay naga dhammaatay in dantii qaranka inaga dhexaysa laga wada shaqeeyo dalku waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka iyo kolba ciddii muxaafidii waxa weeyaan waa institution ama hay'ad iskaabiya weeyaan waxaan ku heshiinay in qaranka hawlo badan oo loo yaal runtii waan ku ekeenoon doorashada madaxtooyada in si wada jira laga wada shaqeyno runtiina ay noqdaan muraayadda aan isku daawanayno oo ah kuwa la toosinaya oo kolba cidda hawla haysa xisbiga mucaaradku waxa mar walba yahay muraayadda la isku eegayo ee mar walba taaya tilmaamo wixii shaqadaasi ka qalabsan toosinaya waxaan ku heshiinay in si qarannimo oo wax dhisida oo mucaaradad maartay wax dhista ah maartay u shaqeeyay iyaguna ay balan qaadeen annaguna inaan dulqaad u yeelano inaan qaadano dhaliilaha loo soo jeediyo ama toosinta mucaaraddu maaha wax dumis kelmadda mucaaradiyada in dadku fahmaan qalad maaha waxay qaateen inay dalkii ay dhisaan ay toosiyaan oo xukuumaddii maanta dhisantay cusbayn wixii dhaliilaha ama shaqo ka maartay ka lexda ay ku toosiyaan annaguna waxaan balan qaaday inaan dulqaad u yeelano toosintooda iyo tilmaantooda runtii hawlaha noo yeelana si wada jira aan uga shaqeyno muddada dhow waxayna ahayd maanta kuliga koowaad runtii ahaayeen wadahadal ku furmay intaa ka badana runtii danta inoo taala yaa ka xoog weyn waxaan ku balayna dib sida maartay saaxiibtinimo ah ay wadahadal ku socdo oo loo shaqeyno aad iyo aad baa mahadsan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.